lixdankii Julaay ee sanadkan ayaa golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubaland waxay guddi ka kooban 4 xubnood u xilsaareen falalkii dhacdada ahayd ee ka dhacday gobolka Gedo. Guddigani loo xilsaaray arintii dhacdada ahayd ee ka dhacday gobolka Gedo, isaguna jiray kufsi iyo sidoo kale dilal. Kadib ay guddigaasi kulan ku qabteen magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubada Hoose, kaasoo ahaa mid looga hadlayay arintii ka dhacday degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo isugu jira kufsi loo geystay 5 gabdhood oo ku sugnaa deegaanka Banyoolay oo qiyaastii 10 kilomitir u jirta degmada Baladxaawo oo ka tirsan gobolka Gedo, iyo sidoo kale dhacda ka dhacday degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona halkaasi dil loogu geystay 2 ruux oo ka tirsan shaqaalaha shirkadda Hormuud, waxaana sidoo kale lagu burburiyey dhismihii shirkaddaasi Hormuud. Guddiga oo kulankoodii ugu horeeyay maanta isugu yeeray warbaahinta ayaa waxay ka hadleen waxyaabaha dhacay iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay wasiirka warfaafinta tignoolajiyada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Jubaland, Cabdi Xuseen Maxamed, isagoona sheegay ilaa iyo hadda ciddii ka dambeysay inaan la ogeyn balse lagu raad joogo. Shirkan jaraa'id oo aan qabanayna maanta waa shir ku saabsan dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Gedo, degmada Baladxaawo iyo degmada Ceelwaaq. Waxaa halkan fadhiya guddi ay golaha wasiirada u xilsaareen. Waxaan halkan uga soo gudbinaynaa taasi iyo tiraanyo horeyna aan uga sheegnay TV-yada. Guddigan waxaa la qabtay 26-kii Julaay oo shirkii golaha wasiirada ka dhacay Kismaayo ee uu jeergareynayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusiimaha madaxweynaha. Lagu doortay guddigani inay soo baaraan arrimihii ka dhacday meelahaasi. Waxaan tacsi guud iyo mid gaara u direynaa ummadda Soomaaliyeed, mid gaara waxaan u direynaa reer Jubaland, waxaan mid kale usii direynaa reer Gedo iyo magaalooyinka ay ka dhaceen dadkii ay ku dhacday dhacdadan. Waxaan aada uga xunnahay inay dhacdooyin sidan u fulxun dhacaan. Waxaan ballan qaadaynaa in aan intii tabartayada baaritaanada aan wadno aan soo gabagabeyno oo aan guul iyo ku dhammayno maxaa la yidhaahdaa dhibaatada dadkii geystay aan maxaa la yidhaahdaa ka daba tagno. Haddii aan kala qaado labada arrimood waa laba dhacdo oo kala duwan. Dhacdo waxay dhacday 24-kii bishii 7-aad, waxay ka dhacday meel la yidhaahdo Xiisguur oo 30 kilomitir u jirta Ceelwaaq. Waxaa halkaasi ku dhintay 2 marxuum oo u shaqeynaya shirkadda Hormuud, halkaasna waxay ahayd mail base u ah shirkadda Hormuud oo anteena magaalada meesha ku taalay. Labada nin way dhinteen, meeshiina waa la burburiyey. Cidda burburisay ilaa iyo hadda ma caddo. Baaritaanada aan wadno ayaanu ku soo heli doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan ka wada shaqeynaynaa dowladda dariska Kenya, annaga waan ka wada shaqeynaynaa, KDF waan ka wada shaqeynaynaa. Qaybta labaad ee dhacdadani waxay ahayd tu ka dhacday magaalada Baladxaawo aageeda. Meesha ay ka dhacday waxaa la yidhaahdaa Banyoolay, 10 kilomitir bay waxay u jirtaa Baladxaawo. Waxaa lala aaday gabdhaha ay dhibaatadu ku dhacday meel la yidhaahdo Bakolo oo dhinaca kale ee Kenya xuduudda. Waa 5 gabdhood dhacdadu say hadda lagu soo gaadhay wararka aan ka helay degmooyinkaasi DC-yada jooga oo aan xiriiro la sameynay. Ugu dambeyn ayaa waxaa asna dhinkiisa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, isagoona sheegay dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada gobolka Gedo inay ku kalsoonaadaan dowladdooda. Waxaan ku darayaa kaliya ah dadka shacabka oo reer Jubaland oo degan deegaanada dhibka ka dhacay inay ogaadaan dowladdooda Jubaland inay si qarsoon iyo si muuqataba ugu hawlan tahay arrintan. Xaaladduna ay meel fiican marayso. Inaan ka wada shaqaynayno dowladda Kenya oon dariska nahay xaaladan siday ku dhacday iyo ciddi keentay iyo siday wax u dhaceen inay si buuxdo oo dhow aan uga wada shaqaynaynaa u cadaynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa oo soo jeedinaynaa qalalaasaha iyo is-afgaran waaga deegaanada la rabo in laga huriyo inaysan wax dan ah ku jirin, in lagama maarmaan ay tahay in xasilooni la helo, in lagama maarmaan ay tahay inay sii jirto wada noolaashada dadka shacabka. Waxaan ka xunnahay sida wasiirku u sheegay
labadii marxuum oo markii ugu horeysay ku dhintay deegaanka Xiisaguur oo si qalad ah oo fool xun loo dilay cidii arinta geysatayna sharciga ayaa la horkeyn doonaa insha Allah. Waxaan kulan ka tacsiinaynaa labada qof oo kale ayagana oo ku dhimatay degmada Ceelwaaq oo shacabka ah oo ka soo gudbay dhanka Kenya, ayagana eheladoodii iyo dadkayagii dad Soomaaliyeed bay ahaayeen oo tacsiinaynaa. Waxay ku jirtaa waxyaabaha waxaan ka qaban doono haddii Alle idmo, cid kasta oo dambiile ah, qof kasta oo dambiile ah, dowladda Jubbaland waxay diyaar u tahay inay gacan bir ah ku qabato. Maxamed Geela Xasan, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Kismaayo.